جراد أحمد محمود علي ويرر وبشا كوبي وتبناد السنة كان لغو على مساري دونو مغالي دبرعو هيا باق نبادادو ديري دقال بلاديو كسو عصبونا دي ديغان هستاقا قبولة ساحل يبو هدلي أحمد محمود علي وحاو الكودرا دي مهمد نباد قليدا يحسي اللوني دا برشادا وحانا كمدها هذا الذي سي سيداتن هل كان محانك ديري باق باق نباداد بيلاها باريغا ساحل يبو قبول كبو هدلي shaqaaqadu ku dhaxmartay ee dilku ka dhacay dhaawac ka dhacay beelaha waxaan u dirayaa baaq nabadeed waxaan leeyahay beelahaasi waa beelo walaala oo isdhalay wada xigaala wada ehela waxaan leeyahay beelahaasi nabadgelyada ha ilaaliyeen waxgar cuqaasha salaadiinta culimada waxgaradka dooda ay u hoggaansamaadeen kuwa ku dhex jirana u hoggaansamaadeen iyaguna ay ilaaliyeen nabadgelyada colaadiina bay dishaayeen ma samayso dad islaama baynu nahay ummaddii nabigiiya alla ilaaliye nabadgelyada nabadgelyadu waa qaali waxba la kala faa'iidi maayo nabadgelyada alla ilaaliyo cid weliba ciddeeda kuwoodayaashoodu alla xaq dhowro dad baa la dhaariyaa dabadna dhaarti bay jabiyaan cebiya baa ka dhacda dembi baa ka dhaca waxaan leeyahay alla ilaaliyo nabadgelyada dadkaas waa walaalo waa wada ehel waa dad iswada dhalay waa dad wada xigaala kuwa bari iyo kuwa galbeedba baaqaan u dirayo waa baaq nabadgelyo waxaan leeyahay loo hoggaansamo nabadgelyada loo hoggaansamo walaalnimada kuwa ku dhex gelaya alla ixtiraamo wixii dhintayna ilaahay u naxariisto ehelkoodina samariyay baan ilaahay eebaa ka siiyo kuwii dhaacoomayna ilaahay abogsiiyo kuwada damana ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inay ilaahay shaydaan baa ka adeegaday ilaahay inuu shaydaanka ka qabto oo walaalnimadooda iyo kalsoonideeda wada walaanshahooda ay tixgeliyaan halkan waxaan ka dirayaa baaq baaq nabadeed beelaha bariga saaxil iyo gobolka buu hodle shaqaaqadu ku dhex martay ee dilku ka dhacay dhaawacu ka dhacay beelaha waxaan u dirayaa baaq nabadeed waxaan leeyahay beelahaasi waa beelo walaala oo isdhalay wada xigaala wada ehela waxaan leeyahay beelahaasi nabadgelyada ha ilaaliyeen waxgar cuqaasha salaadiinta culimada waxgaradka dooda ay u hoggaansamaadeen kuwa ku dhex jirana ay u hoggaansamaadeen iyaguna ay ilaaliyeen nabadgelyada colaadiina bay dishaayeen ma samayso dad islaama baynu nahay ummaddii nabigiiya alla ilaaliye nabadgelyada nabadgelyadu waa qaali waxba la kala faa'iidi maayo nabadgelyada alla ilaaliyo cid weliba ciddeeda kuwoodayaashoodu alla xaq dhowro dad baa la dhaariyaa dabadna dhaarti bay jabiyaan cebiya baa ka dhacda dembi baa ka dhaca baaqaan u dirayo waa baaq nabadgelyo waxaan leeyahay loo hoggaansamo nabadgelyada loo hoggaansamo walaalnimada kuwa ku dhex gelaya alla ixtiraamo wixii dhintayna ilaahay u naxariisto ehelkoodina samariyay baan ilaahay eebaa ka siiyo nabadgelyo nabadgelyadu waa qaali nabadgelyadu waa qaali colaadi waxba ma tarto xumaani waxba ma tarto nabadgelyada loo hoggaansanaado oo alla maqlo oo alla ilaalin kulligeen bay dan inoo tahay mid meel dheer jooga iyo mid meel dhow jooga waa inoo dan dhammaanteen bay dan inoo tahay waa wanaageenna meel aan nabadgelyo joogin nololi ma taallo cid guriga ku wada jirtana daaba kuwa ku dhex jirana salaadiinta le ee culimaaduunka le ee caaqilada le ee codkarka le ee aqoonyahanka le ee baacimustarka le ee nabadgelyada ku dhex jira ilaa maalintii ku dhex jirana ilaahay xasanaad khayr qabaa ka siiyo iyagana gaara ugu tacsiideynayaa jiif caaqilkii ku dhintay cabdillaahi jiif caaqil cabdillaahi cabdi ee ku dhintay bariga saaxil ilaahay naxariistii janne ee baa ka waraabiyo nin buu ahaana qaanay oo caaqila oo sharaf leh ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegayna sabri iyo iimaan ilaahay ha ka siiyo ilaahayna ka ninkaana si gaara baynu ugu tacsiyadeynanaa isagana ilaahay u naxariisto nin qaaliya buu ahaa saacaddiisuunbaa halkaa kaga dhammaatay maxamed mataan gabalaax sahan tv burco